ولي وحن برتن كجيرنا تحنه تاريخ دي كونفورت السودان إيو ولبا تاريخ دي جيسك أفريكا حينو دا دهيني أنو عبد الناصر عبد الله هيبا وحا إن هو فرفر إيو إنو غشا كيني وحو قوبتشو غها إيو ولبا إنت هذا بدن دي وقوبتشو كها هابا خطرانو خو غلي أستاذ أبوان معلم محمد عبد القادر استانسا إن أستاذ وحينو مريني يضو أو دي شمعديني سامعدي هلقن كي يظلم قصومه يا جامعة النضال والمهمشين بيني جرين إنه أدوه ده لبدي من تدين عندنا دي دي سامنتي شو قرنا سياسة هان إيو ظروف هان بعيد كي أنا تي وح أدوك سويدين يا قميسته حلو لين هذا حل تحجلي حدوده قميصية أفريقيا يدو أو تاسي شرتو haddana waliba nolosha casriga ah ee lag joogo oo 2012 markuu dhintay 2005 heshiiska laakiin sidii u sii socday waa joogtay adigu xilliga markuu dhintay John Grant ee heshiiska sidii u sii socday horta heshiiskii horta waxa lagu guuleystay in la xakameeyo colaadii markaas ee saameyntii dilkii ee dhimashadii garan ee dilkii dadka ee ka dhacay Khartoum ama reeqooyiga loo geystay amma reer koonfurka loo geystay marka dawladdu inay wax ku guuleysatay inay siyaasiyiintii inay damiso oo haba iska karkaray waxa jirta wax la yiraahdo negative peace nabad baa jirto laakiin nabadii aga kuma taagno any time ama xilli kasta ayay dhibaato dhici kartaa yaani volcano qarxaysay in xogaa dusha la dhaydhay mid dushi baa la dhaydhay marka horta waxa lagu guuleystay in dilkii la xakameeyo dawladdu inay amaanka sugto in saraakiishoodii iyo hoggaamintii dib loogu noqdo iyo laftooda inay dib u baaraan kalsooni in la siiyo in sanduuqa aswadkii dalalka ay ku kalsoon yihiin wax lagu soo baaro marka wax badan baa la xaliyay marka nabad aan aga ku taagneyno marar badan ay rabshadii iska dhacayeen oo day jaamacadeena anaga waliba si gaar u badnay noo sameeyneysayo jaamacadda koowaad ee Koonfurta Suudaan inay leeyihiin ay aaminsan yihiin bay ahayd oo jaamacadda Juba waxa la aasaasay 1977-dii waxaana lagu aasaasay jaamacadda magaalada Juba ay magaceeda wadato waa caasimadda Koonfurta Suudaan haddana ay u soo wareegto ay ku taala markii dambe Bahri baa loo bedelay tii Khartoum ku taalay markuu dalka kala go'ay kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale Premier Wallet marka nabadaasi inay marka muddo sii jirto siday ahaataba heerar kala duwan baa marto laakiin wax in uu la isku hayo dalka intuu kala xidhay aftida laga gaarayo aftidii markii la qaaday ee dhamaan dalka marka la go'ay marka mar walba marka anaga jaamacadaasi aan joogay ee u badnaayeen rakoonfurka shirar baa ka dhici jiray mas-uuliyiintoodu baa iman jirtay mas-uuliyiinta ugu sareysay jabhadii SPLA baa timid ardayda la hadli jireen inay isdajiyay ayaga laftooda marka waxay u arkayeen dagaal hadda xilliga dib u galaan inay dhibaato ahaanayso marka bal dalkan si u kala go'ay higsigooda ay u gaaraan wax badan ma saalixay marka waxaan xusuustaa rumun naqaashkaasi ama kulan doodeed baa jaamacadda ka dhici jiray marka maalin baa asxaab xisbiyada siyaasadda ee dalka ka jiray ee Suudaan ka sii jiray ayagana ay qaybta ka ahayeen baa ka dhici jiray marka waxaan xusuustaa halku dhagii ay oran jireen xilliga Suudaanta nimanka haystay waxaa loo arkay niman wadaado oo Kaizan baa loo oran jiray Koonfur Suudaaniiska Jalaaba iyo Kaizan iyo ereyankaasi isticmaal jiray Jalaaba waa khamiiska arabta khamiiska ayaa ugu labistaan marka waxay uga dhigi jireen wax ku durayaan amal oo kale uga dhigi jireen Kaizan waa nimanka garka dhaadheera marka nimankan Albashir jabhada islaamiga ayaa la oran jiray marka kamida marka dambe jabhada inqaas badbaadinta ay magacaasi la baxeen marka waxaan xusuustaa markay ku wan yiraahdaan jaamacad di jaamacad nidaal wal muhamashin bi oran jaamacadan waa jaamacada halganka iyo dadka la xaqduud siiyay ba halkan ka dagaalamay oran jireen kuwana waxay oran jireen waan xusuustaa annahna Kaizan قائدنا بشير بالرتبة بشير وحساس وكلا أنا جو حنا هي وذا ذي كركا ديرة هجامية نوا بشير درجة دي سنة وا مارشال بأورنجرين مركا دو ذا دعجرين ساس وكلا دور مربان قرنا إن قعدت الإسكليت جي مركا
وحجر مركا على كل حال ويسوجي تندارنت لكن سن نبضة أي بحي كسو قارتي لما ذكرني يكوي تبانك بشي جولاي تضباط وضلك ومركا وكالقو أي مركا وحنا سو استعمارنت أفتدى مركا لقاضي ذات كرير كونفر سودان وعوذيين أني ضلك قوان يلغو دواقي إيدي ديلا بضن بي مركا قبين رير كونفر سودانيسك أني برواقي قلي دونان أني شدال كي ضلك أي لقو دونان وأنا رونا ده شدال كسودان وقوب بدن ماشي كجرو وكونفرت السودان لكن أيقونة كونفرت السوداني وقوي غير وقوي غير نمن دب بدن بهايانه لو ما هو حكوا حرام بري السودان مقالة اللي يرى بور السودان بلو حرام القصة في شدالك مركز شدالك أنت كونفرت السودان لقى سو جديد هامي هيس يلومي هيس لقي بدعس مسافة أنت نوي السودان وحنا سو سامر كان جباد يا رد أكدو شيء أو خرطوم السعودية، خرطوم مرة كده دوران جبوا السعودية، هي السعودية سبنا مرينا يا مدوا حلا بس عضوض عن كيرين بيكون السعودية. فاستحقنا كده. دلك أدب وكره فوقي. استحقنا كده. تاس كيلومتر بمرك لقي، مرك أي لفت هذا، نوح مرك أي إيدي ديلي فراه بدنا إيو، نحوا في الشدي وين هذا يقبين، وح كير بعد عين مرك دم بعد جلاد دلك كرحي، مرك دلك عضين أنت ما نتا وان حسوس مرك لك لبحي. صبح بس كان جامعة أوراني وحلو كفتمي ما أنت وانكرة تغني إذن كوحاتين سودان أنا جانا وحنا قلناي كونفرت السودان بنا قلناي هل جانا عن مدرسة ودني بعمر دلعي إذن كوحبا إذن كانوا وانا تبي دونتان وحياة ده وحاجري كل جور إحنا سوسا قبل عن جامعة ده وده اللي جنجرنا أبيه ده وزير دولة ده كهاي وجر وين بيكلها ين قرطوم ده صبح هاسي ونرسعه توان قرنا ياهو تضن كل شيء خرطوم كل شيء وانت سو جوري أكله انت سو هنتك تاني إني جورا وحسهلا ما هين لفتات مركز السوداني سكو مرة البيع وحسكو دين إني سمايان أتانيك هنتك كله هذا الكه هنتي دي سين له ده سين سين وكجوه وهيك الله أي هذا جودة ده اللي نحلقة ذلك ما دام أكله قاي إن قف كرير كونفر السودان وحلو دون السودان ما نكر كتير كرا عن بعض صبار له حرين تأشيرات يفيس له حرين سيلو سو دوي وذلك إنه سكو مدى هذا walugu kalifay wa su'aashadii weydiinayso afrika waxa jira heshiis dhaxyaal maxuu ahaa ururka midowga afrika wa african union ka dhaxeeyo ah xuduudada afrika sidii ugu meesay kaga tagay in loo daayo laakiin waxa la yiraahdaa maskiin ba miska la fuulale awoodda reer galbeedka dhanka ay taageerada u badato ay reer suudaan ya kala jirtay baan dhigi karaa waxa kale oo jira in hadaad fiiriso Cabdi Nasir oo nimankan konfurta suudaan yaani wadamo badan baa la safnaa oo in suudaan la kala jiro maadaama dalka suudaan dal ballaaran u yahay khayraadkiisa u badnaa wax soo saarkiisa u badnaa mashruuca wax soo saarka afrika ugu ballaaran baa suudaan ku yaalay gobolkan la yiraahdo wilayad al-madani أيو كويا ولا جزيرة ولا جزيرة قبل الجزيرة مشروع الجزيرة إيريجيشن سكول كان كل جنجر نوان حسوسها جزيرة إيريجيشن مشروع عقب الله رمبوها سو وغويق لكن مركي شدال كسودان لصو صاري يهرر وغويق وحكا قابين وحسو صار كمين دي بوليغان مركا دالكي وحانا سوستا اللبادي كون إيه شانتي إلا اللبادي كون إيه سيديد دي السودان دقالة هذه يهر مركا خرطوم لقد ريمه وحادي ما أهين شدال كيبان نبض الوهلي مركا هورا دقالة وبدن دقال كوكو بحاي وواليس كوبا باي ودي وحباليس كولا مهرن وسوداني سود سودانيس كنت أنا اللي هشيني كهر مرة بدن بيسود وادينو يخرطوم لفتا دي كابيك سو سارين ومقال كوست اللي راه دو خرطوم انتي اجرتا دما قرانا يو يهدو دقال كان عيبان قرانا لسوير ري ومارين تاسي وحا كوست اللي قدلو آن حسوستا نيل أورنجري حاج نور وقدومي كحيين في جامعة أفريقيا العالمية وها ودقال كل انت بان قرنا ينتو دقال كآذي هبين كو دقال كآذي يعني وحن قرنا هبين كا للي رجع أفريقيا دي قنابا هبين كا مرتيو هين لجو في جامعة الحديد عن سيح دي أساقا سلا دي كعي سلا سوحي وحقيري يا سوماري كا سلا دي آذي نويري إسلام مالين تان دقال كآذي ودقا وان حسوستا دقال كو كل انت marka suudaan marka aad fiiriso kala go'eedi wax yar kuma iman dhig badan baa ku baxay waxaan asuustaa Soomaalida ana waxaan ka mid ahaa dadkii nasiibku u yeeshay inay gobolada fog aadaan
waxaan xusuustaa maadaama aan markii hore tiib carabi ma ahayn dalkii markaa jaan afriqi oo kale scholarship baan ka helay laakiin waxa ay weeraradka carabiga xilliga markaas aan waxaan iska codsaday jaamacad banaanka inaan helo jaamacad markaa waxa lagu qoray la oran jiray jaamacad Dalenj oo wala gobol la yiraahdo maxaa magaalada Dalenj la yiraahdo waxa la oran jiray gobolkaasi Koonfurta Nuba Nuba Mountains ya lagu qoray waan garanayaa Nasiro markaas waxaan u socday 28 saacadood bas dafar bas hata fiican ma jirin wadada raf bay ahayd markaa markaan aaday 28 saacadood baan u socday markaan tagay jaamacadda markaa ardayga labaad ee Soomaali loo aqbalay baan hal nin baa igu horeeyay madaxweyne Shariif buu ahaa Shariif Sheekh Axmed ninkii koowaad ee Soomaali ee gobolka tagay loo aqbalo ahaa jaamacadda markaa uu ka tagay si ii sheegana aniga anigana qofkii labaad ee loo aqbalaan ahaa asaga daraadii baa lagu yiri nin Soomaali oo Shariif la oran jiray Shariif Sheekh Axmed baa jaamacadda loo soo aqbalay jaamacad Kordofan Dalenj ku taalay bay ahayd jaamacad Dalenj bay ahayd ardayga labaad loo aqbalo ahaa gobolka taga marka aniga waxaan soo saar markaan tagay lafteeda dagaal baa ka socday oo jabhadan SPLA baa kulaalaysay dagaal baa dhacay subaxii jaamacadda ardayda dagaalka la geeyay aniga markaa lagu yiri ajnabi baa tahay iska laabo Khartoum ku laabo oo waxaan xusuustaa jaamacadda waa la xiray sanad baa la xiray wax lagu yiri markaa dagaalkaas baa dhacay ardayda qaar baa ku dhintay waan garanay waan soo noqday habeenka dagaalka iyadoo gobolka bandow saaran yahay baan aniga tagay oo casarkaadii la gaaro shanta galabnimo cid soconaysa aanay jirin keligii baan Soomaali ka ahaa meeshii joogay dhul buuraley ahoo kaymo wada ahoo ceryaamada ay subaxi dhacayso oo dhadada ay xiran tahay oo markaa qoryuhu rakiban yihiin oo magaalada agaarkeeda dhan buura madaafiic baa ku rakibnaa waan garanayaa marka meel halis badan bay ahayd marka waan kasoo laabtay Khartoum baan soo laabtay markaan soo socday magaalo la yiraahdo Cubeyd baa waxa igu soo dhaweeyay niman Soomaali oo Rajibuuti ahaay oo laba nin ahaay oo Dr. Xuseen la oran jiray nin kale aan ku soo maray markaan 9 saacadood soo socday baan garanayaa habeenkii markaan Khartoum xilada baan soo galay ku soo noqday marka ala kulli xaar taariikhda waa mid gooni oo hadatan aan qoseynin laakiin labada dal yaani markay kala go'ayeen saasay ku kala go'een oo lagu kala tagay waxa marka dhacday Koonfur Suudaan markii ay kala go'een waxa jira dhul isku hayo inta dhulka u gelin in aan raali hawo horta in la kala gooyay dabada ka riixay ama taageeray jabhada laftigooda waaye jabhada taageerada markaan fiirino buugan aan hadda hayo waxaa qoray James Wani Egan in la yiraahdo oo janan ahaayo ninka awoodda saddexaad ee jabhada ugu awoodda badan baa lagu qiyaasi jiray qabiilka Bari uu ka dhashay markuu dalka kala go'ay wuxuu noqday raisul baarlamaankii koowaad buu noqday gudoomiyaha baarlamaanka uu noqday markii dambena madaxweyne kuxigeenka dalku noqday hadda ma aqaanaa jagada uu hayo maadaama aan soo Suudaan muddo hadda soo mooga buuggiisan xog badan baa ku jirto wuxuu sheegayaa dalalkii laga taageeray dalalka reer galbeedka dhan way taageerayeen Mareykanka ku dar Faransiiska ku dar dalalkaas oo dhan Ingiriiska way taageerayeen laakiin waxaa la yaab lahaa oo aada u taageeray dalka Masar iyo dalka Liibiya iyo Itoobiya saddexdaas dal Suudaan bay xuduud la leeyihiin Masar iyo Liibiya waa dal carbeed haddana jabhadan oo la dagaalamaysa Islaamka oo Islaamnimada aada uga fogeyd waddanka ay la dagaalamayeen waddan carbeed uu yahay oo Koonfur nimanka jooga waqooyiga midabkay doonaha ahaadaan laakiin waa dal carab ah oo af carabi ku hadla weeye bay la dagaalamayeen haddana Masar iyo Liibiya taageera sida xogta buugga ku qoran ay caddaynayso marka waddamo badan oo kale oo waxaa jira ayagana gacan siinayay oo isku xirnaayeen oo Itoobiya aad bay u taageeraysay marka guud ahaan dalka in la kala jaro qorsho Ingiriiska iyo wax badan ay kasoo shaqeeyeen bay ahaayeen dad fiiriso buugag badan oo laga qoray baa jira oo u baahan in dib loo daraaseeyo hadda gabadhaas aan Riyaag Mashaar uu qabay caddaanka ah hooyadeed baa qortay buug aan akhriyay buugga Till the Sun Grows Cold ilaa ay cadceedda ka qabowdaa la yiraahdo wax badan oo xogta South Sudan oo laga heli karo laga daraaseyn karaa ku jirto buuggan haddaan ahay waa buugaagta ugu muhiimsan ee taariikhda jabhadii SPLM iyo Koonfurta Suudaan waxay soo kala maray iyo Suudaan iyo say u kala go'day iyo qorshayaashii loo soo dejiyey oo dhan wax badan baa ku jira buug kale oo hadda aanan haynin oo waxaa jira asagana aad xog badan ka heli karto oo General Joseph Lago oo jabhadii Anyaanya ninkii hogaminayay ahaa
وقرأ هذا بلارن بجراسة أنا هستري بدن كجرا يبدأ بوق بدن هذا السودان سأقول قاضي هذا لوجو فلان قيّ بجرا مركا وحا أيضا أنا مركا ماشي كجرتا شعية ده هذا بيتاجريس وهذا مثلا شعية أنت هذا بيتاجرين وحتى وبركا هو بدن هو بدن يكهلين ودن كليير هذا كوبا كوبا هذا بيك عنو سينيسي لاتين أمريكا يقول الكندا إنه ولا جت هجيري. مركا وحوقها كلاجوا هذا كلاجوا قشيسان كينيا أيضا ودن أدو تاجري بأهيد. وحق الدبلوماسية ده أدى أدى وقول أولي وأدى سوق رب تاجي. شيس كنا يفعشنا ده الكي ده مرتجلي بأهين. مركا حالا أورن كريا مركا قرشها السودان كلاجوا ذي السودان وحاتي إسبدل كسمي شيسية ذي أفريقيا ويالي. وأفريقيا هذا كله جوي كرتا نينك أول لما أنتوا كوجوي كرا وكوجوي كرا دل سواء بدن بينك يعني كرا هذا حلقة يابا وحنا حسوستها تمركي أنجوجني السودان أنجوجني مركي دل كسودان أو كرا جاي تود بالقفتي سومال لاني سومالي ما كله جوي كرا نها ومجرد خرطوم كده عادي وجامعة دي دي بمرتجي لسي وحياه بدن بلقاها لي مركا تود بدن بيجرتي أيانتي لقاها لي إني كل جوي كرنس سوماليان يا سوماليا مركا يا يدوب بدن أبطنيت محيي لي أيوة حكينا جب بدلنا يين السودان دينتي وكل بدليه ودقن كوي وكل بدليه ومذهب كوي وكل بدليه وأفك كوي وكل بدليه وتاجر هذا هرقلبات كيا هايستان وين جب بدلنا يين مركا سوماليا مركا لفيريا وحلو أركيدات إسكو ميدا إسكو أفا إسكو أبتيا إسدالي المديرة وحبنا وذاك. ويش بقى مكلوه؟ ويش ويش هم هذا مركز عالم. سادة إنسان. سادة دودا هم مركز أنا وحنجو قد بدن إكسوق يبقى لنا قوي هنا الوعسومي. مركز قوي جيت قد بيبه حالة هذا يانتا هم هذا مكلا قوي كران. لكن سودانيس قوي كلا قوي. أيضا وحاس ودن فكت ربضن أو كلا علمي لو دراسي لا صوبن دقي. هذا جيت كي جماعه أنا كهل سومالي سومالي أنا كهل جيت كي جماعه. لكن وحى أنا حسوس دودا إذا لني أي كم إذا هيت، سواء كلا ده واحد أكتر كوري أيجا إريتريا أو كقاضي إثيوبيا كقاضي، ما جرت أو حبذا لقيا بين إريتريا كله وذاكتي، أو أف تكري يا تكرينيها مركا تفيرس أو حب ما يسكي كده وين، مركا على كل حال مركا السودان أرنت هذا بحنا أرن قال له شقي ده البذا أي تاجرين، كلا جو إذا آد يا لوس وحاكلوا ماشي كوجر توم مصالح هاد سود السودان شدال آد فربذا بكوجر. شدال كامر كره قلبت وحدونين وده ماذا عربيت إني كفر مروجيان وما دام إني ما كان أيق تاجيرين ولا قاله وبدن سينين هو بكو بدن سينين أنا مرك شدال ككفى إيديستان مرك شدال قلفتي إذا كونفرت سودان مرك كلا قاضي وحاد عاي أسكون عاي رياق مشار إيو سلفاكير ويزدلين ودقال بام بعد عاي والسكون لا إيو أيضا نوحاء أبو رنتي لولن قبائشي كونفرت السودان حضرتك قبل اللهم نويركي دينكي يعني كل الله ما ني سكوديلان أيوة وارك يا مركا إن أيق لفت هذا نين كان دبوا كان قري ري حلقة دي من حبين كفين كونفرت السودان بحلقة دي مركي دمبا لكن مركي دمبا حلقة قاضي أو رياق مشار بالجسر علي أو وح عن كسر شيء كأن هراء جبهة دي صار أحمر يا ولي جرا مركا كونفرت السودان لفت هذا ما أنت وعليك رأي شدالك كم فائدة سن حماش كوجر دي دمشن منطقه ليرا ابيي ولي الاسكو هيا جيرتو او هجليج او كلو لو دغالمي ميل ليرا هدا او شيدالكا ماشي ميل هي شيدالكا كو يالاي marka eelash shidaalkan ee ugu muhiimsanaane dhanka konfurta suudaan bay mareen wax yarne waxay soo xigan dhanka waqooyiga laakiin dadka laftiisa waqooyiga degan ee hada waqooyiga meeshan shidaalka ee suudaanta ay sheeganayeen ay galeeyeen dad badan oo dhinka ee badagan beel dhinka ka mid ee badagan niman marka bagaar la yiraahdo oo arabta waqooyi ah oo dhaqatay baa ayagana meesha degan marka wax badan baa dhaxmaray oo dagaal badan la isku dilay oo jeeshki ama ciidanka qalabka sida ee Suudaan iyo Suudaan waxay ku dagaalameen dagaal badan baa dhacay markii dambe marka ayaga laftooda marka shidaalkoodi iyo deganaashoodi ma sugna maanta waxay ka fikirayaan Suudaan sida aan ku warhayo in shidaalka intay ka jiidan haamo dhoomeenay ka jiidan oo Mombasa lagu xiro oo lagu sifeey buuraley adag baa u dhaxeysa dhul badan oo heejada ee baalka ku yaala buuraha inta laag in la dhaxmariyo billions and billions of dollars bay markaa noqonaysaa
marka horena in la soo jiido waxa jirta oo ayagana ay ku heshiis aha dhumahan laftooda in daanshuur laga qaado maadaama ay shidaalku ku xiran yahay magaalada la yiraahdo Port Sudan oo Port Sudan waa bariga Sudan gobolkan Red Sea weeyaan bad asbus iyo ku taala marka wax marka aad qiyaasi kareysa Nasiro inayna hawl sahlan lafteeda aan laga madhamin muxuu aha kala goy laftiisa laftiisa labadii qolob way saameysay oo shidaalkii dee waxa ku yimid qolyahan reewqoygu maadaama dhuumihii ay gacanta ku hayaan shidaal way ku qaaliyeeyeen waxay ku qaaliyeeyeen rate-ki lacagta ay saaranayaan ashuurti ku qaaliyeeyeen ashuurti baa ayagana kula heshiin waayeen dagaalo badan baa marka ka aloosmay dalkii burbur badan buu galay ilaade burburka maanta uu soo gaaray inuu galaaftay Suudaan lafteeda oo qaybo badan uu soo gaaray maxay yaray waxa kaloo jira Nasir oo xusid iyadana mudan oo taariikhda gelayo niman baa jiray reer waqooyi ah oo shuuciyiin ahaa oo Al-Bashir iyo nidaamkiisii Islaamiyiinta isku dhaceen oo John Garan la socday oo reer waqooyi qaar ay ilmaadeer Bashir ahaayeen baa jiray tusaale hadan soo qaato Yaasir Arman in la yiraahdo jiray Yaasir Arman waa nin shuuci ah la sheegay inuu jaamacadda Khartoum ee jaamacadda la yiraahdo Nileen inuu arday ku dilay hadda ka hor u baxsaday wuxuu qabaa gabar dhinkaawiyad oo ay salfakeer wax isku yihiin buu qabaa marka wuxuu ahaa jabhadii buu ka tirsanaa muddo dheer jabhadu ku soo jiray oo reer waqooyi la dagaalamay soo reer waqooyi waxaa kaloo jira nin la oran jiray professor Dr. Mansuur Khalid oo maalin dhaweyd dhintay sanadkii hore dhintay aanu maleynayaa Mansuur Khalid wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suudaan buu ahaa haddana la taliyaha ee gacanta midig ee John Garan buu markii dambe noqday nimankii reer waqooyiga markuu dalka kala go'ay waxa la yiraahdaa SPLA North bay sameeyeen jabhadii oo de waqooyi joogto bay sameeyeen niman baa iyagana jiray Blue Nile gobolka la yiraahdo deganaa nin la oran jiray maalga cagaar iyo niman kale oo iyagana siyaasiyiin ahaayo niman nuuba degan baa jira nuubaweyn niman la yiraahdo oo degan buraleeda nuuba degan oo ayaga laftooda aan dowlad ku badan tahay dad badan oo aan muslimiin ahayn baa dhexdegan ayagana marka ay saameyn ku yeelatay juqraafi ahaana waqooyi noqday laakiin haddana jeclaysanay inay raacaan koonfurta inay raacaan marka waxaa la dhigi karaa kala go'i dalka marka uu kala go'ay wax sahlan ma ahayn idna aanan kama dhamin yani waa wax marka Suudaan lafteeda xadow badan bay lahayd dalkii Suudaan de maanta sida uu burburay waad ogtahay isagoo wax laga mar kale ka warami doonaa insha Allah marka koonfurta Suudaan xaaladaheedu sidaas ay ahayd okay Neil ka soo xasuusta Blue Nile marka triban ayaan okay dadku xasuudiyaan webigan Neil ka waa kan jubo mara laakiin de heshiis baa jira caalamiyaha Suudaan ah iyo Ethiopia iyo Masar iyo wadamadu maraba adigu aad iyo aad jubo oo noqotay caasimadii Suudaan koonfur Suudaan heshiisku ka horreeyay iyo xaqba ku leedahay webigan dhexmaraya arintan iyo horta arintan Niilka Niilka horta waa laba qaybood waa White Nile oo Nile al-Abyad ka ah Nileka cad baa la yiraahdaa iyo Blue Nileka marka Blue Nilekan ayaga hadda dhexmaro dab wadamo waxa la yiraahdaa jira Nile Basin la isku yiraahdo wadamada dhaca way badan yihiin 807 wadan weeyaan marka xaq way ku leeyihiin laakiin ay laftooda adduunka waxyaabaha dhibaatada aroosay ka alaasanta waxaa ka mid ah Masar dalka la yiraahdo difaaciisa koowaad waa Niilka biyaha Niilka Ingiriiska haddana isbaday ma xusuusto boqolkiiba 700 ma xusuusto inaan hubiya u baahan tahay Ingiriiska u saxay Masar inay biyaha Niilka faa'iidaysato ayagaa beeraley ahaa iyagaa ka faa'iidaysan jiray dadkan kale Afrikaanka ah waxay u badnaayeen raacato koonfurta Suudaan hadda aad weydiinayso lo'da adigu badan waa lo'da ugu badan ee adduunka joogta ku nool koonfurta Suudaan nin waxaad arkaysaa 5,000-6,000 oo lo' leh ninka marka inuu beer fasho oo uu beero tabcado horaan inay muhiimad ugu lahayn baa laga yaabaa laakiin hadda Afrika waxay u guurtay wax soo saar in waxa adduunka hadda laga la saadaalinayaa oo aan arkay hadda hay'adda cuntada adduunka waxay eegaysay
marka la gaaro 2050 Afrika waxa la qiyaasayaa adadka dadka ku nool inay 9 bilyan tagayaan 9 bilyan xagee laga qoodin doonaa baa la isweydiinaya laakiin Ilaahay subhanahu wa ta'ala baa qoodinayo Ilaahay qorshaan mar hore uu sii qorsheeyay haddana Ilaahay waxa ku qorsheeyay adiga laftaada inaad bini aadam baa tahayo ilaahay adeeg suuq yiri oo maskaxdaada ka faa'iideyso marka niilka xaq way ku leeyihiin deesaad ogtahay waxa uu aroosan arrinada masar iyo etiopiya muddo soo socotay baa jirta oo biixranka etiopiya ku saabsanaa laakiin taa waxaan qabaa bal marka leenaan u deyno oo mowduuc aan ka bixin laakiin koonfurta suudaan da niilka xaq way ku leedahay waa wadan cusub oo soo biiray oo wadamada hore halka gacankaasi muxuu ahaa ama dooxadaasi deganaa uu mara webiga ku soo biiray marka hore suudaan bay ahayd hadda laba dal bay kala noqotay waa dal iyo culays kale iyo ka faa'iideysa kale iyo iyagoo laftooda hadda qaybo badan u xubsiibanaya beeraley inay noqdaan in wax la soo saaro niilka in laga faa'iideysto in biyaha korontada laga dhaliyo dee wax badan baa jira gobolkeena weli ma degano oo iyaga laftooda marar badan colaado badan oo ahli aba ka dhacay oo ka jira madaxweynihii dee isbeddel ma dhicin muddo hadda muddo dheer waad garanaysaayo dee 2011-kii markuu dalka dowlad noqday oo madax banaanidiisa uu goono helay ilaa maanta dee hal madaxweyne jooga soo ma Salva Kiir baan ognahay taa lafteeda marka xaaladii ka abuurnay meena waan garanaynaa inkastoo hadda iyaga laftooda marka dhan kale ka fiiriso maanta Suudaan markuu burburka ku dhacay dad badan oo reer Suudaan ahaa ayaa ku qaxay Suudaan oo koonfurta tagay oo qaxooti ah way si fiican u soo dhaweeyeen si wanaagsan ula macaamileen u gurmadeen oo garab siiyeen aad u soo dhaweeyeen leena maxay yeelay dalka labada dal luqada carabiga ayaa aad ugu faaftay koonfurta Suudaan marka dadkii ha kala dhaqan doonaan laakiin thaqaafada luqadda waxbay saameysaa oo qofka afkaaga fahmayo si uu baa isugu soo dhawaanaysaan marka waxaad ku arkaysaa Jubba maran tagay oo xogaa soo joogay oo Jubba waxaan u tagay markuu dalka la heshiiskii naifaasho markuu dhacay ayaa Suudaantu waxay abaabuleen wadamada carbeed ee 22 dowladood ah ayaa miinshan laga soo xulay aniga marka waxaan ka mid ahaa ardayda Soomaalida ee Jubba tagay asbuuca salaam ana ama nabadda ka qayb galay rag badan baan halkan ka salaamayaa oo nin cagayar la oran jiray inuu reer Burca mise reer Hargeysa oo ahaa oo maleena isla soconay Jacfar Kukay saaxiibkay oo hadda joogo VOA yaan wada soconay Cabsalaan la oran jiray oo asan reer Galkhayood ahaa nin reer Qardhood ahaa magaciisa hadda aan halmaamay shan arday baan ku ahayn waxaan ku mataleynay nabadii baan ka qayb galnay oo waagaa bilad bal inala siiyey biladdayda aniga hadda inaan maanta soo baqaaday hadda arki lahayd guriga iyo talaada waan haystaa biladdii nabadda labada koonfurta Suudaan heshiiskoodii dhalinyaradii asbuuca salaam ka qayb galay ee nabadda Jubba 7 baan joognay Khartoum baan laga qaaday marka waxaan xusuustaa markaasan tagay Jubba oo si fiican marka suuq konyo konyo suuq la yiraahdii aan tagnay oo magaalada dhexmarnay meelo badan baan la geeyay oo idaacadahan wareysiya siinay oo hata fanka Soomaalida ka qayb galnay habeenkaas waxaa heesay saaxiibkay Jacfar Jacfar baa heestii waxaan garanayaa badda casban ku geynaya biyo jannaan ku sii heesaas habeenka qaaday koox Suudaaniis ah u tumaysay markaas ay yaabeen oo number 1 baan Soomaalida galnay asbuucaas aan ka qayb galnay heesa badan oo kalena u qaaday Jacfar habeenka waan xusuustaa oo markaas waxay Suudaanis waxaan weydiinayeen kooxdan idin tumaysay ma Soomaaliyad kala timaadeen marka koox Suudaanis ay tumaysay STN u dhiibnay programmeyeen marka anaga kaalin fiican ma ka ciyaarnay soo dhawaanshii isdhexgalkii bulshadii waxaas laga shaqeynay marka aniga biladeed hadoo ii talaab magacyadii dadka ka qayb galay qoran yihiin Jubba oo lagu dhijiyo garanay deenay waagi dambeyd dowladnu inay ka tuureen ma garanay marka arrintaas xilli dheer ma soo marnay okay dhib badan iyo dagaal badan iyo dhiig badan oo daatay iyo kalsooni darro badan oo ka jiray iyo xanuunkay leedahay in dowladda kala go'aan intiiba degob joog baad u ahayd bal ka waran
maalinkii lagu dhawaaqay in la dhahdo tilabo natiijada dad muriyaha laga socdo waa loo ogaayba inay boqolkiiba dhowriyo inay intii ay ka baxeen oo go'aan wala arkay markii lagu dhawaaqay ama lagu dhawaaqay adigu Cabdinaasir xagee joogtay aniga Cabdinaasir oo maalinta Khartoum baan joogay jaamacadeedi Juban joogay meel ka daro la yiraahdaan joogay subaxa way waxaan xusuustaa maalinta hata anaga waan aadnay jaamacadaha iyo wax walba iyo wala fasaxay balka wala diyaar garoobay marka waan dhalinyaraan waa iska ahayn oo dee dhulkii baan aadnay oo meelo badan baan aadnay basas baan raacnay marka waxaa la isugu soo baxay fagaaro weyn oo shaarac Niil la yiraahdo shaarac ama jidka Niilka la yiraahdo madaxtooyada Suudaan meesha ku taala qasri jamhuuriga Suudaan meesha ku yaala agteeda la isugu soo baxay dabaaldegi xoogan baa dhacay oo ay sameynayeen Koonfur Suudaaniska iyo reer waqooyiga oo muujinayay maalinta dalkoodii oo inta ay ku soo dhamaadeen intaas dhiig ku soo daatay oo lagu soo dhintay oo loo soo dagaalamay malaayiin wiil ay ku maqan yihiin inuu kala go'ay waxaa iyadana saameyn gooni ay maalinta ku lahayd oo xusuustaa dhalinyarada galbeedka Suudaan u dhalatay wadan gobolkan la yiraahdo Darfur oo ay dagaal ka socdeen maxay yeelay heshiiskii neefasho ka hor ayay jabhada ka dilaaceen meesha la yiraahdo Darfur oo hata waxaan xusuustaa iyadoo ay jabhadii galbeedka soo weerartay Khartoum baan joogay aniga nin la oran jiray magaciisa ma xusuusto Doctor Ibrahim iyo ahaa oo jabhad waxaa jirtay la oran jiray jabhad la oran jiray Justice and Equality Movement Justice Jim baa la oran jiray Justice and Equality Movement oo galbeedka ka dagaalamaysay baa jirtay jabhada Al-Adala wal-Musawaa baa la oran jiray jabhadaha marka ka dilaacay galbeedka Suudaan marka reer waxay idiidiila siisay kala go'an koonfur go'day waxay dhiiro gelisay jabhadihii galbeedka ka dagaalamayay inay iyagana go'i karaan Suudaan ka go'i karaan oo waxaa weeye reer galbeedku waxaa ku dhacay dadka ugu badnaa ee dagaalka galay ee la geeyay bay ahaayeen dhalinyaradooda gobolka Darfur la yiraahdo dabka lagu shubay marka waxay arkeen marka ayaga ku dhamaaday dagaalka ku baabay iyo wixii oo markii la qaybsaday ee wad qaybsiga ay timid waqooyi iyo koonfur ay kala qaybsadeen baad garan kareysaa marka dhalinyarada reer galbeedka maalinta waxay ku lahayd laba saameyn oo dalkay u dhinteen oo kala go'ay ay ku soo baabeen iyo ayaga wali dagaal ku socday oo markaa dagaal baa socday oo waxaan garanayaa maalintaasi reer galbeedka oo dagaalamaya reer waqooyigii oo dalkii hoggaaminayeen oo kala go'ay iyo reer koonfurkii oo dalka soo gootinay saddex qolo ayaa meesha ka jiray saddexda qoloba marka aniga asxaabteyda ku jirtay dhalinyaro badan oo aan jaamacadda wada dhiganaynay reer galbeed ahaa oo baxsaday oo furumaha ku jiray dagaalamayay baa jiray marka jabhada ahaa oo fiidiyooyada soo duubanayaan arki jiray marka saddex geesoodkaas saameyn baa jirtay reer bariga laftooda oo dagaalay ka socdeen marka bariga Suudaan niman la yiraahdo Bani Caamirkii Rashaadada iyo nimankan bariga Suudaan degan jabhada ayagan markay jiro kacsana galbeedka laftiisa xilligaas dhowr jabhadood bay usii kala jabeen oo nin Cabdi Waaxid Nuur la oran jiro loo yar ahaayo waxaa jiray baxsaday oo seena jabhad gooni ay ku dhawaaqay ninkaas Doctor Ibrahim iyo markii dambe la dilay waan garanayaa asagana ayadoo 2018 ayad baan maraynaa ina soo weerareen oo lagu dugul dagaalamay baan garanayaa oo si xun dagaal uga dhacay magaalada Khartoum la soo weeraray oo ilaa buundada madaxtooyada agteeda la isla soo gaaray baan joogay aniga marka dalka markaas xaaladaha ku jiray Suudaan ayadoo dagaal hore oo intaas oo sano soo socday min maalinta ay dowlad noqotay dagaalka Anyanyaba ku bilowday markii ay 72 heshiiskii galeen haddana wax yar kadib xaaladda abuurmay 83 jabhadan SPLA baa dagaalka bilowday dagaalkii oo socdo oo heshiisyadii lagu jiro
قف كستو وح دقيستا أما وح داودا السودان بروح يقعد إن أي دارفور كا كم عوينات مركا وارنت صوحة القاضي دارفور حقيقي كده بس مركا كونفور السودان قاضي يا حال كذي يود يا رمي هذي دقال دي كسو عنشري وعامستي والله ما هيو يا دارفور هرتا حاوي ولي جبهة بكجرت من لورنجري عبد واحد نور جبهتي هو جاي من أولي وي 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 تقال ما يصح ودولة السودان هي شيء صدق اللي من قلنا هذا أبو رنت إنسان كورة هي هذه واحد قدم بيان وجرين نمن هي شيء قال يبغى جرو أركو مناوين لورنجري ركلو بدناي جبهة بدنا هذا ده السودان تدم بيع أبو رنت بعد بشير ما كل غبتي كذب وي صار قالن marka laakiin xaaladda Darfur wali way u iska aloosan tahay sidii ay u jirtaa laakiin taa waxaan u maleeynaa inaan u deeyno mar aan Suudaan ka warameyn ka way waa kuma ninka la raad Riyad shaad madaxweynaha ku xiyanka
ليو رياق مشار هرتوا نن سياسي كم إذا سياسي أنت كونفورت السودان تتوقع سامي أنت بدن بكمديه قبيل كل يرى هذا النوير كو كل شيء وأنا كان كل شيء قبل عدان كبرس ذي وأنا لقوا تلما ما إنه يهنين آد أفتح نوح وأنا نن درجة ديس أيضا إلى كورنيل إنه قريبا فيليا حاجة أقول تنو نن بي إتش دي ما كان فلسفة إنه بي إتش دي استنى ما دقالها يبيرها يحوي نو برتيا فيليا وأنا بين دونا وأنا سياسي هو سامين بدن وأنا لشيء إنه يهي نن دلين يرني مديسي دمرك يا أدو جعل شخصية دي سو على شيء يعني دمرك هاسا وين تودي هذا جعل حرقة بدن وقصل بدن والوشت يلوت الماما مرك هو أبها هو جامنتا بيش هذا النوير وبيش اللباطة نكو سامين تبدن وي مرك وانك جالين جكريي أما لولنك أدك دقالة دحمرين سفكر مدحونا هذا جو هرنا سوق دعان نك الأورنجري جون غران سوى ده قال لمن الجبهة الناصر سمي وانك شيس كي فشور دامي وها قال لحد لبدا سعاشن لحدي وسياسي كم ده سياسي انت هو وين وتنكوين مركز سود السودان لجوه فرد السودان وانا نين اقوينها انه وحبدا اوك خبير ودام بدن تابر ايضا كسوقاتي جب هذا بدن سوه قامي جب هذا صدا اس بي ال مركي غربيه ده سوه قامي وانين لفيل كريون نقون كريا مدحوينها بدلي دونا سلفكر انه نقون كرا ها لغيا ابو وحا مركا اسنجرو او مرول بناي سي غرب ويهين نين ليرا هذا دكتور لاما كول او لغو تلمامو مركي ورقيسي دي سودان تو اكاور رميان لي أورنجرين دوعي سياسة نين آدو خيانة بضن بالغو شاقا او ما كراه او اسرق شوق بضن او نقر بضن نقر بضن بالغو اسيانة بالغو شاقا او اسيانة وهو قاميها شلوك مركب حانو رنكرا يا رياق مشار ايو الله ما كول هدي اي اسكاشدان لبدا قبيلة وين اكادشين يعني تالنج كران كريان اما اي لولن اسبدل سمية دينكا هاي دينكو وحي امسيهن ملكي لياش كونفورت سوزان ايه يهين مدام او يسوه قامنا الاج كران مركي لكالاقو اي سالفاكير ومدحويني هاي سامين بدن يدقالا هاي قانتكو هايان قدران نمان كان نمان سهلان معها مركا نكا ليرا هذا رياق مشار أنا أقول أنت أنك أخري أما أقول أن أوليه من نوعية داسة أيالو يالو تلماما okay. إيه مانت السودان ديو كونفورت السودان واتر ترعي أوكي هورت الدين تسلام كنت أما ضدك إسلام كا إيه أما مدو ها عدان أما عدان ها عدان إيه ترى أنت لك بكونفورت السودان كي عبد الناصر هورت السيصح أم هايو dadku waxay sheegaan isbada ugu badan dadka iska la diinka ee baa ku badan bay dhigi jireen la diinta ha ya konfurt suudan ku badan laakiin hadana marka qoraalada fiiriso masiixiinta badan waan arkaa laakiin ala kulli hal marka la fiiriyo muslimiinta markii la yiraahdo nimanka masiixiinta kristanka haday koow galaan kaarinta labaad bay muslimiintu galaan oo dad badan oo reer konfurt suudan oo muslimiina bay jira sidoo kale waxa la sheegay hadda Soomaalida oo aad ugu jabtay oo aad u tagtay ku jabtay markaan leey ku dhibaatootay maaha ku guurtay ganacsi badan ka sameysay degtay u hayaanta haa u hayaanta tagtay okay inay laftooda si xojiyeen waxa la sheegay marka nisbada muslimiinta marka waa nisba fiican waxaan dhigi karaa way ka badnaan lahayd inta la hadii ay nimanka reer qoyga ahaa dalka haysta arabta ahaa hadii ay wax badan oo cadaalad ah sameyn lahaayeen
وأنا جا ما دام أنا كل حجروا جا معدي أنا برتاي أو كشقي أو معلن كان نقضي السودان هاي ذاك لا شقي أو مدة بدن أنا السودان دكانا وحن قرن كري وحياة بدن واقع هذا أي أوجين بجري وأنا وان كري وأنا وأنت السودان دكانا وأنا كشقي سودو كلا ورجي سودان حقوق رجري ورجي إلا هاي نمن ركوم في السودان أخرتوم مون تلو رجري حقوق رجري السودان تريبون بحقوق رجري waxa wax ku qor jiray oo maqaalo joogtay ku lahan jiray wargeys loo oran jiray Sudan Visioner oo qoyga ay lahayn afka dawladda ku soo bixin jiray marka maadaama aan quraan aha buugna Sudan ku daabacay macallin aan ahay arday badan oo labada garab aan macallin u noqday wax badan man ka ogaa marka nimanka reer qoyga wax badan ay akhradeen bay jiray oo dhaqaalihii bay nimanka ka ilaaliyeen reer konfurka aad umay soo dhaweynin waxay u muujinay cunsuriyad yar arab ah oo afrikaani abiid dhahan oo wax ay yar takoor bay ku hayeen takoorka markaa wuxuu keenay inuu dadka ee nacaan marka waxay isla naceen marka islaamki iyo arabtiba isla naceen ayuu arabta daraadeed u nacay oo rag badan oo aan garanayo oo hadii la soo dhaweyn lahaa inay muslim caadi ah noqon lahayd laga yaabo aya arabna ay ba islaamka ka fogeys marka nimanka reer wqooyiga ee deganaa suudaan gacanta ku hayay oo jacaliyiintii oo badnaa dungulaawiyiintii iyo nimanka la yiraahdo saddex qabiil badalka uu saan hore u sheegay shaagiyiinta shawaayga nimanka la yiraahdo jacaliyiinta nimankaas marka si ani waxaan dareemay si la rabay inaan u soo dhaweynin koonfur suudaan haddii ayagu marka si wanaagsan cadaalad dalka u maamul lahayn ninka dalka haystay carabta ahaa ay wax badan baa isagaaga suudaan ma kala gooyeen ma anigu aaminsan marka xogaa cadaalad darro ah aniga way ii muuqanaysay suudaanta ay ku sameeyeen ninka koonfurka ah oo midabka daraadii midabkan black ee madowga afri ninka black african iyagana waa brown african waa niman soomaalida u eeg waxa laftooda carabtan ay sheeganayaan waa xusuustaa hadal baadal buu ku gudbiyay buug baan soo saaray anoo suudaan joogo buug noofalo oo la oran jiray the beaming blood baan qoray markaasaa la daabacay wargeys marka suudaan kasoo bixi jiray oo la oran jiray suudaan vision wargeyska dalka ugu afka dheer ee dowladda ay lahayd buu yaa marka maqaalo ku qor jiray buugii waa marka faala ay ka qoreeno tafatirihii wargeyska ayaa buugga intuu u bogay buu faala ka qoray marka waxaa buugga akhriyay صادق المهد الله ونحرسته ونر هي روغوي أها وكسو جيدة قردي مهديين دلك السودان هل كان كدير رسوه قالي مركان أسيان مكان معارض بوها بشير بيسايين والحرج رايامها مركا صادق المعلم بام المهد كم إذا مركا إيميل كيغا بوغو فقرنا بوغي مركي آد لو إي بي إي سوق وقالي بصادق المهد وآخري ويبسدي كدبنا حكاين تيسي بو حكوير نكان قراغي سوماليغا la xiriiro nooc asum maalin barnaamijkan kala qayb galay markaas uu ii soo dhacay waxaan xasuustaa email ee ku dalbanay uu leeyahay waa xisbiga xisbul umma ee kula soo xiriiray waxaan rabnaa inaan ku marti gelino jaamacadda xafad baan barnaamij ku qabanayna marka nimankan ay dawladda isku dhacsan yihiin waa mucaarad markaas waxaan xasuustaa waan shaki waxaad wariyahay war haddaad nimanka u tagto ee maanta asumaad kala qayb gasho taasi nimanka dalka haysiba isdilaysaa maxaad samaysaa markaasan har ilaahaygaaga tawakkalo waan ka jawaabay emailka waad soo doonin markaa yar gaari baan ku soo direen wax ku yar anaa idin imaana gaar ahay soo direen haye inta sabar ka daa mar isaad qalmaadini maalmaha dhowr jeer baan xiro xabsiga laga soo daayay way markaa jaamacadda xafaad bay barnaamijka dhacay barnaamijkii baan kala qayb galay wuu soo dhaweeyay si wanaagsan buu soo dhaweeyay markaa kelmad buu soo xiriirinayay oo buugaagana u bogay markaa ina hadashaan doonayaa aad markaa jamaahirta Allah hadasho dhalinyaradii markay jaamacadda joogtay wixii xisbigoodii ee joogay deesirdoonka suudaan waa la socdaa marka waxay igu darnayd maalintii markaan ka qayb galay marka hadal buu yiri maalinta wuxuu yiri hadalka ma brownkaas ku keenay moqtay marka xogheyntiisa waa nin qolal la yiraahdo xal la yiraahda waan la qasanahay xalayb xal oran jiray xalayb bal oran jiray halb nimanka dega halb halb baa la yiraahdaa nimanka suuriya dega asalan ka soo jeeda ma maleenay marka waxa yar leeyahay inay yara tuugsadaan iyo waxba ayaa lagu sheegaa marka nin halabi ah cadba marka xukayn uu ah markaas wuxuu igu yiri maalintii wuxuu yiri waa hal suudaan waa meesha kaliye ee nin madow uu yasuu igu yiri nin cad ninkan hadda aniga wuxuu yiri xukayntayda
وانين حرب أو عرب أو قروح مدن ساعة هذانا عرب كلا أو أسرع وكعرب سيني يا جيس كجيلني سوي بجرمانة مركي إيش كده مرة أنا سوستامانة تازي مركي أي برامج كي أنكرق يقولوا ولا ما ذي بحويري عندونا يا أنا أنا قبل إذا مريم كوسية قاطه يقول جاي هو جيس مريم صادق المادي مركي هو قبر سامين بدنا أيضا هاد الحرج جري مرة والبر مركي دم بشير لقبته مش لا قادني وزير قال ما هدي بدنا نقطة مركي مريم باجاري هو قاده يسوي كجيني يقول جاي مركز أنا أنا وحنا المريان هديك وقعد ده سردوك السودان ودبس وعده هذا غير أرض مسكين ودلك حقوق برا نياته مركز هدي الوصادة بقالوا ده اللي بعثك حاجة إيمانيس مركز ما نجوا عنكو يري سعادة وحوي إمام صادق المهدي إمام بمركز أديك سنجرين وحنا ربع الدنيا ربع ميلان كله فصح عنكو يري مركز سيد عنكو ودبس ما نمشي كرا ما نجوا دمو مركز إيميلي صادرة يري وحدونا يا إسو صباح حزب جلية هاي بحكد عيا ما الهبلو صح هم البكد عيا مركا أديك ما دام إن قراءة هاي أنا قبوق أدبي عجبي أنا أدنوت ما دود نجلس وقيب قشون ما رحت أنا سكور هين وروح عن كوير نيو أنا نار ده يبان هاي سياسي نمي هي دلك السودان محكوب برتا نمان كه السودان تنا سكور عن ده هالمرة حيران أنا ترحيل أنا بقول في لما بقول أنا جو أن ده قردن اللي بيجرين قردن اللي جرين لكن ندينين معارضة ما نقول بل حيران مركا تكتو مركا وأنا سوستايو كله قبره أذير وهايو يا ما نقدر مركا إلسو حرير تعيقو تروح عن دوني أنا أكون مرتقاض مركا حافظ دودي مركا غادي يقول سمايان انتقي حافظ دي مركا قوري مركا انتقي وحنا سوستا قوري وين وحيال الله بكون أبو وحنا قياس وقوري قيال أي ذي بي إتش دي قاعدة تبى صور كذا لكن قول لك إيه أبيه بي إتش دي بوها أوجد مصر بوها أي ذي بي إتش دي بمركا أديار جروبيسا مركا ثقافة ضوضة سو بالارنيد إيه يا أكون تود مش يجوك تين أدب يعجبش مركا على كل حال مركا السودان مال إسكاه ولا بدن بيه هذا صاص وهو إيه سياسيين تسأل سو إيريان هين بيه مركا دي أنا كشك أنا وطبعا بدن بيه حسوسين إسا واحد شرتاء عين قصو قبل قبلين سو أشود بيسان كاوي ديني يعني كونفورت السودان. السودان هو تقدر نايو وحنا رجينا هنا نوقف حكسيسو و وانت جيسك أفريقيا أردن بقى هدي الله يرحمه انت مرة هدي وده كله بعد مرينه. إن إنه سنا إنه سرع سنه. ميرح أي حد كله أما حد كه أما الله يسكو هيستو. أول بخيرات كتير صلاة بتيه. أنا تبلدك تفاصيل في عن كسي. عبد الناصر وحاوي حجر منطقة دوره لسكو هيا منطقة أبيي ليرة ذاك مدة أبيي وحكو جرى شدال هذا بدن وما لها أوه هذا نصن حاجة شدالك قيمه شدالك هو بدنا حاجة كونفورتي راعين لكن عيال المهم بدن كلا مركا نمن دين كل ليرة دور قبيله هو سوق لبح أي دكان نمن بقار اللي يراه ذو عربه اللي وبدن بايجان اللي دكان مركا دينكو مركا ذو رئيسته يا هذا الله ذو مركا ذو ركتي يقرا الله ذو مركا ذو فورك شو وهاي الشيء يعني ما كان إلا سود الجي مش لقو بيري لقو بيري بالشيء يعني صاد رادد مركو ذلك كله جو أي والوه شيء واي أو عضينتي ما دام عربته أي بقار ذو أي كوبدن تاي مش يلا فتوه ذا وهاي صورها عين وقويك marka mandiqada waa mandiqada lagu muransan yahay raamanta la joogo labada qabiil ba markaa way degan yihiin arabtina waxba ka degan nimanka dhinka dhanka kala de comfort sudan xukumeeyeen way degan yihiin oo dhowr qolo ah dhowr maran rabshado way ka dhaceen agag badan lagu dagaalamay ba jiray markuu dalka kala go'ay kadib jeeshka sudan meel u qabsaday ba jiray meelo badan ayagana waxa jira حاجة نوبة ماشية ليرة هذا بورلي إذا نوبة مركي نوبة ماونتينز حاجة رأي هذا نميلا حاجة نيكسو قلان نمان كان نوبة وينتي قار ركونفور سودان اسكسو ير قلان بجرة يدنا مركا لكن سي مندقة عادية هذا اللوغي هي آتك اللوغو مرسية أبيي ويان مندقة أبيي مركا أبيي إلا ما انت لجوه هذا جوجل قريسو ومندقة الاسكو هاي وامن سيه نمان كان يعني ايجاليه كونفورتو وعرفت لغو بيري عرفتني أمسيني إن إيجا ليه إنو كونفورت لغو سو بيري ويتمت مركا تأغو مهمسا مركا واتعس
meela kale oo yaryar oo la isku hayo shidaalka iyo waxyaaba saas waa darkaysa laakiin mandaqadaas ugu muhiimsan weli xaaladeeda aan heshiisyo badan oo caalamka iyo wax badan laga gaarayna way jiraan waxaan baa lagaga heshiiyay laakiin weli xaaladeeda waa wax markasta dhibaato ka iman kareyso marka taasna way aniga gacanta abiye mandaqadan ma gobol ba ma degma ma magaalada abiye la yiraahdo waa magaalo magacaad meesh laakiin nawaaxiga ku dhow ayaa mandaqada abiye la yiraahda marka dawladda suudaan ba gacanta ku hayso sharciyan waxay ka tirsan tahay hadda waqooyiga ka tirsan tahay raacsanta oo ciidanka la geeyo lagu dagaalamay oo laakiin waa weli meel dee rabshadeeda waa mandaqa xuduudiya oo aad garan karayso sidii dee dhulalka laysku hayo laysugu dilo iyo ay dhici karta in marka laysugu dilo waa xaaladeeda dhan uma dhicin weli laakiin koonfur suudaaniisku waxay aaminsan yihiin yow ma maalin maalmaha ka mid ah inay noqon doonto koonfur suudaan bay aaminsan yihiin reer waqooyiguna waxay aaminsan yihiin inay weligeed reer waqooyiga ay suudaan ahaan doonto marka waad garan karaysaa halka la kala joogo ثقافه ahaan iyo dhaqan ahaan ee dad kala duwan ha inta badan ay u badan yihiin marka looda aad u joogto dhulka loo leey badan bay leeyihiin koonfurta suudaan saan markii hore sheegay looda ugu badan baa degan yaa ku nool oo yaradka wax lagu kala qaato waa looda dhaqamadooda hadaan wax yar ka tilmaamana waxa weeye gabadhu marka ay gaaban tahay 50 saacadood baa laga bixiyaa markay dhexdhexaad tahay 200 ilaa 250 baa laga bixiyaa markay joogeeda aada u dheer yahay ilaa 300 400 500 saacadood baa laga bixiyaa marka ninka 500 saacadood yarad u bixinaya intee la haysto waad u malaynaysaa marka guud ahaan markaad fiiriso dadka koonfurta suudaan ku nool waa dad iga dagaal u joog ah hataa dhaqamadooda markaad sii fiiriso waa anay ugulaada niman baa jira markay yaato wejiga dhaqanayaan hadday fool dhaqanayaan isha mid bay isku hayana mid bay yuu isku ilaalinaya ninka dee halkaa isha intuu fool dhaqanaya in la weeraro ka baqaya feejignaanta ku jirtaad garan karaysa si fiican waxaa jira niman baariya la yiraahdo dhaqan ayagana waxay leeyihiin marka ay neef qalayaan waxaa jira marar ay sameysaan munaasabado ay wax ku qalaan dibi bay qalaan marka dibiga marka waran bay ku dhuftaan waran bay ku ganaan marka meelaha kaga dhuftaan xidiidka ku jaraan dee wixii wax maa diin haysto oo gowracaya maaha moogtahay marka dibigaasi markuu iska daba wareegto waa inuu dhanka bariga u dhaca bari usii jeesto hadduu bari usii jeesan waaye waxaa wey xaaladu way xuntahay bay ku oranaya marka waxyaaba badan oo ay kaga duwan yihiin suudaanta kale leeyihiin tusaalahaan koonfurta suudaan kale iyo xaaska way cunaan xaaska si caadi kalluunka sida loo cuno iyo xaaska cunaa intaani ka arkay markaan juba joogay baan ku arkay marka mandaqadaas saas weeyaan dadkeedana saas weeyaan saas uu dalka u kala go-ay dhibaatooyinka badan baa lasoo maray welina dalkii gobol degan maaha haddii uusan helin danihi reer galbeedka kale ayaan lafteeda in lagu kala tagaa laga yaabaa chiniiska meel bay kaga dhex jiraan qolyahan maraykanka iyo meel ay kaga dhex jiraan shidaalkaasa loolan ah marka soo mandaqada ay shidaal yeelato waxaa badanayo loolankeeda badanay marka in la kala jaro suudaan shidaalku saameyn buu lahaa ujeedooyinka loo kala jaray mid ka mid a waaweyn weeyaan marka xaalada marka koonfurta suudaan halka aan kusoo gabagabeynaa dhehelaa mahadsantay ustaad aad iyo aad aad baan kaaga mahadcelina daawad inta waxaan kusoo gabagabeynaynaa koonfurta suudaan waa aniga iyo ustaad maxamed cabdiqaadir stansa xagga farsamadu waa cabdicasiis maxamed jiil inta barnaamijka midlo marku kulmi doono fii amaanillah.